marka go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ka baxno xisbiga aan ku biirno masuuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka fulinta xisbiga kulmiye gobolka awdal iyo degmada Buurama ayaa maanta gabi ahaanba iskaga huleelay xisbiga kulmiye waxayna shaaciyeen inay iska casileen xilki iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga kulmiye xubnahani maanta is casilay oo ahaa 4 xubnood ayaa waxay shaaciyeen in gabi ahaanba iska casileen xilki iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga kulmiye aniga waxa la ilaaseen aadan meecad waxaan ahaayeen gudoomiye ku xigeenkii in daladaha ay xisbiga kulmiye waxaan cadeynayaa maanta inaan xisbigii kulmiye aan hawl aan ka shaqeynayay inaan ka tagay shaqadiisii iyo hawshiisii maadaama aan 3 bilood iyo in ka badan 4 bilood iyo in ka badan aan ku jirnay oo maxaan ahaay aan waxa la wax wada shaqeyna shaqadaydii baan u noqon weynay xor shaqadaydii baan maxaan ahaay madax banaan u hel weynay wax isaabaan ka weynay wax sharafaan ka weynay waxna ciseeyay waxna sharfiyay midnaba waan ka arki weynay marka go'aan waxaan ku gaadhnay inaan ka baxno xisbiga aan ku biirno xisbiga macna ka ayaan go'aan ku gaadhnay waxaan ka daba tagnay gudoomiyaha iyagii garabka haweenka ee xisbiga kulmiye oo xalayto iscasishe ayaan raacnay dhammaantayo intayadii la shaqeynayse gacmaheega iyo garbaheega ahay waxaan ahaa gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada waxaan halkaa ka cadeynayaa inaan xisbiga kulmiye u hayay garabka haweenka ee degmada tiyo taasi shaqadoodii ay macquul noqon weyday tiyoon waxa la waxaanu ku qabnayna jirin oonu halkaa danahayagii iyo howlahayagii oo dhan dhulka u soo dhignay haddana cid maxaad haysaan iyo maxaad wadaan midna aan lan odhanaynin marka waxaanu soo raacnay gudoomiyahayaga garabka haweenka ee gobolka Hinde Maxamuud Tobeec magacaygu waa Farduus Aadan Cilmi waxaanan ka ahaa xogahayaha degmada ee garabka haweenka ee xisbiga marka halka ay hablaha iyagu garteen ay walaalahay garteen halkaasan anagu ku biirnay isbahaysiga wadani iyo kaah magacaygu waa Jawhara Maxamuud Ibraahina ahna gudoomiyaha xaafadda weyn Sheekh Cali Jawhar waxaan xurmo ka waayay ama aan qadarin ka waayay ama qiimahayga arki waayay kulmiye anigoo heliya hoobalada garab taagan maama awlaad haysato kasoo baxaysa u dayacday dantii kulmiye ayaa laygii qiimeyn waayay heer wax la gaaray shaqadeen haya laygu dulimaado layguna dulmaamulo marka uma dulqaadan karo in aanu taan haya laygu maamulo xaafadan gacanta ku hayana laygu dulmaamulo diyaar uma yihi marka halka laygu ciseynayo laygii qadarinayo laygii aqoonsan yahay baan diyaar u ahay de markii hore waan degdegay tolkayba halka ku biyashubtay waxaan islahaa dhinacaa u heli laakiin xurmo waan ku waayay markaasaa awgeed waxaan diyaar u ahay aan taabacsanahay xus isbahaysiga kaah iyo wadani markaasaa halkan waxaan ka ahaa guddiga qabanqaabada ee gobolka kulmiye xilkii aan u hayeyna waan iska casilay annaga oo wax sharafa iyo wax dulqaada iyo wax cisida midna aan ka weynay waxaana ku soo biirnay xisbiga kaah iyo wadani inaan soo raacno oo xisbigaygu halkii uu maray walaalahay Hibo Hinde dhammaantood aan ku soo raacnay oonan xusaynaa halkaan aan kaga baxnay xisbigii kulmiye aan wax sharaf iyo wax ixtiraama midna aanan hayn maasha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intuu soo gudnanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121